dhalinyarada ma hadlaya waxaan leeyahay guursada guurka ka baqina waa laga yaabaa inaad ugu baqdaan masaalada ah guryaha dumaya geesaan abeeshii iyo dadku is furaayo dhubeeda nin kasta cala fursad qaadanaa adiga dhaqanaa leedahay yurubaa ku kortay guurka sidiisaba axkaantiisa waxaa lagu dareeriyaa dhaqanka meesha ma aha dhaqanka soomaaliyeed dhibaatada guryaha odayaasha ka dumineysa waxay tahay markaa fiirso yurub yimid oday oo ku soo koray dhaqan soomaali ayaa wuxuu u maleeya welina soomaaliya joog markaasa guriga ka duma iyo gabar mid joogto gur dhaqanka soomaaliya oo idin guriga duma laakiin idinka halkaana ku barbaarteen dhaqanka yurub wadaal qur-aanka wuxuu leeyahay ma dhihin gabadha si loo dhaqayo markii la leeyahy waxaa lagu xiray dhaqanka curf wacaashiruhuna bilmacruuf yaa lyihin macruuf maxaa weya almacruuf curfanka lmashuurti shardan waxa weeye dhaqanka aad leeyihiin gabadhaha inay jalaata isla cuntaan walil bale lakin odaygan jalaata ma yaqaan cunideeda markii islaanti isagoo dhib qabaa gabadha markay qaan gaartay nin bay wanaagsan u raadi jireen waa ugahay casri waa iskadar gabar inaad u keenta kaama aqbalayso laakiin calalkhal ilays baron iilahaw isla xiriira xiriiryaasha gabar yahay maan dhay maa ninkee setig loo dhaho wiilkii iilah wiilow halkaana ku jirtaa iskaabulaa tahay waxaa la yidhi darajada ugu weyn oo bini aadan u gaaro waa nebinimo waa ilahay inuu usalagda kareeyo astafaha oo mustafe oo ilahay u ka dhigto nebi kaa dhigo darajo ka weyn male haddanana muuse asagoo ilaahay nebinima ka dhigay oo darajadaas haasto ayaa waxaa lyihi markuu geedka hortiisa fadhiistay oo gabdhihii shucayb arkay wuxuu yihi rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiiru wiil ilaahay gabadhihii u arkay wuxuu yihi khayr kastaa ilahay sida fakriyaka ah maxaa wilidaalka saasa yidhaha culamada ninkan guursan waxaa leeyahy dhalinyaray dhalinyarada ma hadlaya waxaan leeyahay guursada guurka ka baqina waa laga yaabaa inaad ugu baqdaan masaalada ah guryaha dumaya arkeysaan abeeshii iyo dadku is furaayo dhubeeda nin kasta cala fursad qaadanaa adiga dhaqanaa leedahay yurubaa ku kortay guurka sidiisaba axkaantiisa waxaa lagu dareeriyaa dhaqanka meesha ma aha dhaqanka soomaaliyeed dhibaatada guryaha odayaasha ka duminaysa waxay tahay markaa fiirso yurub yimid oday oo ku soo koray dhaqan soomaali ayaa wuxuu u maleeya welina soomaaliya joog markaasa guriga ka duma iyo gabar mid joogto gur dhaqanka soomaaliya oo idin guriga duma laakiin idinka halkaana ku barbaarteen dhaqanka yurub wadaal qur-aanka wuxuu leeyahay ma dhihin gabadha si loo dhaqayo markii la leeyay waxaa lagu xiray dhaqanka curf wacaashiruhuna bilmacruuf yaa lyihin macruuf maxaa weya almacruuf curfanka lmashuurti shardan waxa weeye dhaqanka aad leeyihiin gabadhaha inay jalaata isla cuntaan walil bale lakin odaygan jalaata ma yaqaan cunideeda markii islaanti isagoo dhib qabaa marka dhaqankaas ayaa xukumaya waxaan leeyahay marka dhalinyaray guursada dhaqankiina igu raadi odayasha waxaan leeyahy gabdhaha wiilasha dhalinyaro u fuuday guurka guurka waxay dhalinyara qaar ugu cararayaan qaali aa laga dhigay war gabdhaha waxaan leeyahay nebiga calayhi salatu wasalam diintiisa tamasuq wey feeri wuxuu yihi xadiis wuxuu ku leyay nabi calayhi salam ninkii guursada nisfu diini oo dhammaystay falyataqi illaha fi nisfi alaakhir qaybta kale lay kaadhay nus diintaada nusaa dhamaystay haddaad guursatid maxay shahawaadka zinada halkan ku batay waa aragteen meel kasta mobaaladeen ku jiraan shahwadaas waa inuu meel loo dayaa curugadu onqo adigu onku qabta biilaama ahan kartid shahwada saas ay dhalinyaradeen u haysaa annagana waxaan idhaha shaqeeya shaqeeya markaasaan dhib uga dhaca waxaan leeyahay marka wadayaasha saas laa leeyahay wiilkii waxaan leeyay gabadhaas maanta mas-uuliyin wa weli gabar hadda soo islaanta weeye waxaa lagaa rabaa diintiina ku ilaalisa diinta adaa qutub u ah mas-uuliyin weyna ku saaran gabadhaas waxaa lagaa rabaa inaa ilaalisa oo aad diinteeda ugu hagtid oo wax kasta diinta wax udhimaya ka ilaalis ewel anaga waxaa rag waxay fiiriyaan waxay isaga wax udhimaayo gabdhaha ku furaan adiga waxaa lagaa kuusii dheer wax kastae diintaas ay kaga nagan karto ama dhib ku dhici kara inaa ilaalisa adduunya iyo dadka adnyabaa waxaan leeyahay odayaasha sidoo kale waxaan leeyahay waxaa ilaahay subxaana watacaala guryihiina reeraha kaga baqa nabiga calayhi salatu slam waa nala dardaarmay guri xoog laguma dhaqo guri diktator in lagu dhaqo nabigu wuxuu leeyay calayhi salatu slam istawsuu binisaa'i khayran xasan waa maqlayan wilkii gabdhaha qabdaan qeyrka ka dardaarma inuhuna khuliqna aclaa dirci aadam wain aclaahu lcawaydu firqa locna gabdhaha laga kuguursaaleyy waxaan leeyahy gabadhaas ilaali waxaa la leeyahay nabigu calayhi wuxuu ley laa yufriku mu'min mu'mina nin mu'mina gabadh u dhaxday xaaskiisa ah oo gool isla galeen maba dhibi karo yidhi waxaad gudbaay maxaa yeel in sakad canha khuluq radia canha aakhir meel bay ka wanaagsantay gabadha asaga laga rabaa meesha wanaagsan oo kasoo saaro xanaaga iyo guru qaada gabadh waxaa leeyay markay dhiig qabta lama furi karo maxaa dhacay jidkeeda hormoneeda isbedelaya xanaaq dheeraa lagu arki karaa waxaa leeyahy bidca waha furin diinteen waxay ilaalinaysaa guriga inoo la ilaaliyo wadaalka dad badan ayaa arrimahaas ku kadsoomo waxaan leeyahay nebigu calayhi salam wuxuu yihi khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli war ninka ninka ugu fiican waa ninka xaaskiisa u tura oo u naxariisto gafkeeda dul qaata oo hadalkeeda aan dhibsanin kaasa aan leeyah xasanu taasaan kaa rabnaa iyo ziyaadaan kaa rabnaa ninkastoo halkaan joogo naftiisaan kuwaaninaya nafteeda kuwaaninaya ama gabdhaha maqlaayo gabadha idinka u tarjumi doono gabadha maadaama soomaali aqaani laakiin gabadha badan ay dhegeysanayo gabdhaha waxaa leeyahy war nimankiina ilaahay kaga baqa
gurigii idinkoo niga doo oo niga bismillaah yahay waxa yurub hadda lacag yar ku yeelateen agaari yeelatay oo lacag akanka ku dhacday ninkaagina ku kibirta aqalada ku akoreysa ninkina jira ma isqabna isqabtaani adaa lagu qabaa inaa waajibi oo ninkaaga ayaa ah nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam gabar buu madiina soo wadada maraya gabarku ka soo baxay su'aashu buu leeyahay wuxuu yiri adaa tabacna anti min ma buqa haamir kii tiri wuxuu yiri jannatu naartada warqabdu waxa leeyahay niminkiina jannadi naartina hayaa هذا العقل يلتان ويلينك الرجال قوامون على نساوي أصلاً مسؤول لقول ديبي مسؤول نقول عليه كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته فالرجل راعي في بيت أهله مسؤول عنه مسؤول يريد أصاب أصحاب أصاب الحساب دمار إذنك العقل يلتان يلتان نمك الحقوق برينا وقوامها كبحينا ضعالها كبحينا حديث كله يقول النبي عليه الصلاة والسلام المرأة إن صلت خمسها وصامت شهرها وحسنت فرجها وأضاعت رجاب الفيل ولكن قبلنا المسلمين ده هذا شن تجلس لك تقول تجلس ولا يقول دري رمضان كريم صوم تصوم خلي يسوي فرجة الحمام تكي إلى جسم أو نيك يا عبد العبادة وحلو حج نيك يا ولد الجنة سديد الباب هذا الباب هذا سديد ما قدرت كي كريسة على إله كم عم قبلنا أصلا رجع سيو إسلامك كلام تبين ولا يه بورجا نيك ما حكم الحكومة إسلام تاع حكومة نيك إنه حاضر الدين إنه إلى عليهم قبلنا إن نيك إلى جسم تاسم صلى الله عليه إن شاء الله إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه.